ودماغا قرتي قوباني مدى يذاكر واقصد حرني ما ينقار وقوي قي قي كستي كوشي يدى جمل عبال كون أهبان قارو قوحيا عبال كون أهبان كون أهبان عبال كون أهبان قارو قوحيا ميتكو قاسرو قوشاد النعي كنت أمو سيو كود كان كالا صعدا قربيو dahabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed